daawadyaal halka idin muuqata waa godka qashin gurka loogu tala galay degmada Abaarso oo gobolka Maroodi Jeex hoostimaada waxa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay police station ama xarun saldhig cusub oo ay yeelan doonto degmadaasi iyo godkan oo loogu tala galay qashin gurka oo lagu shubo qashinka magaalada munaasabada dhagax dhigga saldhigga degmada Abaarso waxa ka soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac taliye ku xigeenka ciidanka booliska Somaliland iyo taliye ku xigeenka ciidanka RRU-da sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo dadweyne kale waxa munaasabadaasi hadal ugu horeyn ka furay oo faafahinta iyo jeedka saldhigga cusub ka jeediyay gudoomiyaha degmada Abaarso عمر ياسين هيك حفلة صليقة يلان دونتا أبارس ورنتي باهيوين أيو قبيل ديجان كأبارس واحد اللي عشرتي وقت يدي هرمر خلاها اللي باتوي كصليقة إن أي أو هيد كوتبورة ما أدرشينه مش يقولوا أملي أما صليق ديجان تحسيو بركا أن أي تمدي إن لبعتها فربضن أي خلاك كل ما تدكي ديجانكو مر خلاها اللي يحج أمليجا صليق وحويان وشيء وجوه الرجاء أيدتك بلاد وكأم أملي وأيوب هين مرك أملي اللي هلا أيوة وحي خلاء مقرنا صحيح هرمركنا ويماتا رنتي ومرك وجوه الرسيم في الأيام أبارس حفلة ده عنا خلاء على يماتا ما ليسقوا يماتا أول ده حد جيو فرحلوين بيجي تايمان تا يلا أنا مدة سنة وحكيران شوقني إن ما تا الحفلة دي وجوه الرسيم إنه قبلنا أول ده حد جالس اللي أيالن دون تدقنا أبارس waxa kale oo iyaguna meesha ooli doono oo aynu qaban doonaa ama aynu fulin doonaa imika godkii xashiishka deegaanka meel lagu shubo xashiishka ayaa iyadana aynu dhagax dhigi doonaa hadii Ilaahay yiraahdo waxa iyaguna munaasabada dhagax dhigga saldhiggaasi ka hadlay duqaal ka soo jeeda degmada Abaarso iyo gudoomiyaha degmada haweenka Shamis Samatar Maxamed oo iyaduna soo jeedisay hadallo guubaabina magaaladu waa magaalo fac weyn waxaan u maleynayaa custom kaasi xilligii bariga hore gadhi gool baahan jiray iminka muddo 40 ama 42 sanadood ka furnaa asaasiga dadku u baahan yahay waxa la wax ka sameysnaa muddadaasi may jirin haddii maanta ay ugu horeyso waa alxamdulillah waxa kale u baahan tahay dugsi dhaxay leedahay marka baxaan dugsiga dhexe baaburta la bariya ma hargeysayna ka dhigtaan wax xaga caafimaadka saaya ka daalik waxaan leenahay dawladda waxaan warleeb gaarsiinaynaa haddii maanta loo soo jeestay in aasaas fiican loogu gurmado ilaahayna ay nala qabto dadkana waxaan leenahay gacmaha is qabsadaano xoogooga ha ku tala galaan كاني أبارسو واحد ككوبان تاي توبان دجمو أيه ككوبان تاي أبارسو ده يرون معها وتوبان دجمو هل كان عرب سيا كسر نقطة هل كان دبال قبل كسر نقطة هل كان واحد كسر نقطة يعني هرجسي كسر نقطة وحويان وديجان بلادن ويان ديجان كابلادني وحبهاي هاي وحقبض هذه أدب وحقبض وجبهاي هاي صدق وحنوي هاي وحنوج مهمسن halka hadayde waa maatida iyo caruurta iska hor tagaan waxba de laga ma soo gaaraynin iyagoo gamiska siiyay gaariga ka imaada Hargeysa waxba kama soo gaarin iyagoo gamiska siiyay oo buu yimaanay alxamdulillah rabbil alamin in alle iyo intii hawsha ka qayb gashayna waan soo dhaweynaya ista kalena waxa meesha ka hadlay mulkiilaha shirkadda Gaaxno Construction oo iyadu ballan qaaday in ay fulin doonto dhismaha saldhigga laga furi doono dhawaan laga bilaabi doono degmada Abaarso sidoo kalena waxa isaguna ballanqaadkii ugu horeeyay ee waxqabadka degmada ku deeqay musharaxa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Gaaxnuug oo sharaxan jagada xildhibaanimada golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa oo ku deeqay in uu degmada siin doono baabuur saldhig u yeesho runtii hawshan ee saldhigu marxalad badan bay nagu soo aayeen nala soo martay hadaan injineerada ama quleenka deegaanka ee shirkadaha leh hadaan nahay marka insha Allah bismillah kareem imika nashqada halkaan ku hayna waxayna ka kooban tahay 7 maqsin oo waxa weeye suuliyadoodii baa u dhameystiran qaybtii ragga lagu xidhay baa ayaa ku xigta qaybtii dumarka lagu xidhay bay leedahay waxay leedahay taliyay halka rugtan waxay leedahay OB-gi bay leedahay horta waa shaqo dhameystiran insha Allah bismillah kareem maanta markaan dhagax dhigno insha Allah hadii la hayraado dhismeeyay waan bilaabaynaa hadii la kulay horta kulay xalil gacmooda jirbaa ku gooyaan tan oo kale waxa aad u fiican oo waxa aad loo soo dhaweeyo in dadku inta isku tashadaan oo isku darsadaan arrin madaysan oo dan gudaho dadkii wax wada qabanaysa in laga shaqeeyo waxa aad muhiim ah anigana aad baan u faraxsan wallahi oo si fiican oo soo shaqeysano raga ka soo shaqeeyay baashan aad buu maasiin anigana taaqlay nimba waxba ka qayb qaadanayaa gaariga saldhigan aanu ku darsanay dilayna مسؤولين كلا دوان مناسبات تاسكة هذلي أو بدنا وحكم منها قدوميها قبل كمرودي جاح يقدوميها سدوا كله أورك الصحفيين الصومالي لان يو دمام با ضدك كسوق قريب كله هل كاسيو هذا اللي كلا دوان تجدينا وهذا اللي دودي كم ذها وحيروبها هنا الجماعة يسخفصنا وددوينه يجنع سطرة يدولد وأيسكاشران مركز أينو معلم بأودينا قلدلولين كرنتي إنك بنان متكمدة runtii saldhigani aad iyo aad muhiim ugu yahay deegaanka waa saldhig muhiima oo runtii waqtigii loo baahnaa yimi oo aad iyo aad loogu baahnaa inta dhistay iyo inta hantida ku bixisay iyo inta juhdiga iyo tacabka ku bixisay iyo inta ka qayb qaadatay iyo qolada dhulka bixisay dhamaantood waxay naga mudan yihiin inuu mahad naqno waxa weey waa dan guud oo intifaaceeda laga yaabo boqolaal sanadood in ubadkiisu uu aayo waxaa loo baahan yahay inaynu dhamaanteen dadka guud ka kaashano halkan waxa la sheegay in ardayda dugsiga sare ka baxda ay hargeysa baabuurta u raaca baabuurta jaadka ay raacaan suuragal maaha iyadoo dugsigii boardinka ah ee Soomaaliland ugu weynaa uu ku yaalo abaarso in ardaydu ay baabuurta jaadka raacaan wax aqliga galaya ma waa inay dugsiga dhigtaan maamulka dugsiga waxa weeyaan waxaan ku amraynaa in ardaydaas maadaama dugsiga secondary halkan ku yaalo waynu hawl galeynaa sidoo deegaanku dugsi gaar ah oo secondary u heli lahaa waana waajib inaynu ka hawl galo iyada iyo arinta caafimaadka ee ayna taasi ka dhawaajisay labaduba waa muhiim waa ka hawl galeynaa xil baanu iska saaraynaa waa dadaalaynaa wasaaradaha ku shaqada leh baanu ka hawl galeynaa laakiin ardaydii dugsigan ka baxday hoos dhexe iyadoo dugsi secondary ku yaala magaalada oo 112 talaabo u jirayna baabuurta qaadka Hargeysa u raacaan wax aqliga galaya ma waa inay dugsigan dhigtaan waanu ku amraynaa waxa weeyaan ardaydana waa inay dugsigan dhigtaan dhay bay ku dhiganayaan waxa weeyaan ardayda class kala fadhiisanayaan guriyahoodana way u heenayaan wixii kharashaad looga baahan yahay ee dugsigu u baahan yahay waa la bixinaya doomiye barasaad waxay u baahan tahay deegaankani in laga saaro runtii duruufaha haysta oo koow ka tahay oo ay nasiib darro tahay in la kala garan waayo deegaanka ay hoos yimaadaan ma Hargeysa ma Gabileyba ma Faroowna ma Daar es Salaam ba runtii baahidaas maamul ahaan aad ay kugu xidhan tahay baahiyaadka asaasiga ah ku xidhan inay ogaadaan halka ay ku tirsan yihiin inta soo deegaano sheeganaysan adiga ah madaxdoodii oo maanta de madaxweynihii ku matala in baahiyaadka asaasiga ah halkan ay qabto oo iskuulkaasi kow ka yahay dugsiga sare ee ay u tageen Hargeysa barkad biyo ka cabaan malaha wadooyinkii tuulada dhexdeeda maray malaha caafimaadkii malaha in si jeer baalka ka sameeysan Hargeysa u tagaan maalolba inaad waxa ku tar waa Maxamed Xuseen Jaamac iyo Cabdusaaq Saaq degmada Abaarso telefishinka Star